hawlgallo lagu xaqiijinayo amaanka iyo ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waxay ka sameeyeen tuulooyinka Farangi, Falconi, Gaarilow oo hoostaga deegaanka Janaale waxaana hawlgalkan horkacayay taliyaha ciidanka dhulka ee xogga dalka Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamed Erir taliyaha oo socodka ku marayay dhulka duurka ah si gabi ahaanba loo baxsado kooxaha gobolkoodu dhacay ee nabadiidka Al-Shabaab deegaanadan oo caan ku ah beerashada dalagyada kala duwan ee dalka ayaa nabadiidka u ahaa meel gabaad ay ka dhigtaan isla markaana dadka deegaanka ay ka qaadaan lacag baad ah oo dhib ku ah ay dadka deegaanka taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in jab culus uu ku dhacay argagixisada Al-Shabaab isagoo ciidanka xoogga faray inay sii laba jibaaraan howlgallada dalka lagu xoreynayo waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay shaqada haystaan sii laba jibaartaan haddana raggaas isa soo dhiibay oo yamaankan kuwa ka horreeyo isa soo dhiibay waa jiraan oo hadda dowladda gacanteeda ku jira shalay qaar baa isa soo dhiibay habeen hore qaar baanu qaqabannay marka waa arki kartaan marka inay ay jabeen marka waxaan leeyahay aad baa ciidanku u shaqaynayaa insha allah cadowgiina wuu sii jabay dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaa la gaaray xilligii lasoo gabagabayn lahaa lasoo aftari lahaa nabadiidka Al-Shabaabka kooxaha nabadiidka naflicaariga maleeshiya aadka Al-Shabaab ayay bartani u ahayd goob ay ka faa'iidaan isla mar ahaantaana ay ka helaan dakhli fara badan laakiin taasi waxaa diiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gabi ahaanba cayrsaday kooxii gobolkooda dhacay ee naflicaariga maleeshiya aadka Al-Shabaab Shilaawo Cabdillaahi Cabdiraxmaan warbaahinta qaranka deegaanka Janaale gobolka Shabeellaha Hoose.